Malala yano Luka lukenda Nandesa ne disai Akura disa disai Awala disa disai Disa disa Kulka disa Malala yano Luka lukenda Nandesa ne disai Akura disa disai Awala disa disai Disa disa, kulka disa. Wala gunda show, wala gunda show, wala dinto. Wala gunda wa me. Wala gunda show, wala gunda show, wala dinto. Aguda wa me Walala yalo Dulka dulkenda Andesa ne disai Akura disa disai Awala disne disai Disa disa Kulka disa Walala yalo Dulka dulkenda Andesa ne disai Akura disa disai Awala disne Disa disa, kulka disa. Wadi kare kuba, wadi re kuga. Esha sokore, wada hale uya. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت هل كم حين شوقنا وضدي عضيد واحد شوقه وفتي هذا علوس وككوبن وسيرو حل بانو أقاسم يال قد دي وضدا برسابك حقينك مرت الشرف كلاو هذا فربضان قدوميه دقمدة سلحلي رنتي قد دي سهم برواقو والقودن يهي هل كان إن شاء الله تعالى إن سفة فاصلنا كوبن بنوجل دونا برمجش كن مان طول نمي أو أه إن أي سو كرميران أو أي سو إيجان إن هلك أي مرة سو إن وضد عد وتشي جدي صدحات إن وسير كا إن جديد كي هرمنت هدوين كا وسير كا وحبر الشدة وسير كحين كمالية دا إن أقسمها إن وسارة دا هرمنت جديد كا إن أقسمها وسارة دا بيها يو أقسمها إن هيدا شغالها iyo runtii barataab ku xigeenka iyo xildhibaano golaha guurtida iyo baarlamaanka labadaba ee runtii koobi karmay magacyadooda waan ku hafanayaa waan umalay hadaan si wadwado insha Allah wax rajaynayaa in iska soo urursano een ugu horeyn een waxaan ku soo dhaweyn doonaa insha Allah taala een gudida wadada cad oo ah runtii gudida maanta martida loo yahay een engineer wiwa ayaan ku soo dhaweyn doonaa horta markii hore way wada salaamay yihiin madaxda madaxda halkan isku wada timid oo dhan iyo بعمشترك عن قومي هن أنت حلبان هذا كله بعد السلام واحد ربعين رو تاريخه وددنا إن أنك بحيه وأنا عادو بدنين تاريخ ذا وددنا سيد ود أرتهن واحد لسيد تليانجي كوني سيال بقول له تدبي صوت الكل كوبي أفرت الكل بحي تأكد دب وددوي بعضي مركز لسان لغضي دربا كوح نيد هالكنولن إلا هرقيسا 2002 آخر كيسي أيا ديبلو أنبقى هذي و جود دي كسعو تجارو دي أوروكي جارو دي ودوي أنبقى هذي أولا بلابي مركز وسير كوحيين كمالية دو قيب بكاها أو وحواها خسنة شجع مركز جارودي عن قدومية هالدقمة ذا سلاح لي برجع حلبان بوها أنا بوجود داس أيام كم ذا جارودي إلا هادنا كمان وحرينه وتها سعتا هادا أنت قيبتي لبعد قيبتي لبعد وحياة هيد مركز جود ذا علي إبراهيم إلها نحرس هنا سي ay la wareegeen qaybtaasna waa intii ugu badnayd ee laamida la saaray ee lacagta badan shicibka iyo dawladdu ba gelisay
لحية صدن أما ستة صدن كيلومتر لامده وقت جاسي دعوي وقت جاسي سمي سنتي هذا كوبلا تنكي جولاي أيا ودنا ديبو بلابنتي قيبتي ستحاد وجودي ده هذا شوكتاي بلاودي أولي بمهد وينا وهايسا دولة سومالان سيبه وسيركا جديدك يو هرمارين تشيدتك أو قيبك قاتي تدك كومينيتيغا أما ديغان كنا آد بي قعانو قاتين هذا واحا ينو سميسان أو عرقاو كو سميسان تحاي لحدن كيلومتر يباركان لكالبحيي يو تدوار كيلومتر أو أنولي لكالبحين مركا وحويان سدحي طبان كيلومتر أفريد طبان أي نقول سا إنت ما أنت مركا لغو دارو وحا ينو هاري وحويان تدوار كيلومتر إن عرقاودي اللي لغو لنا كالبحيو لنا جراعو وحانان آمسانا حي سند كوين تانو دمان إن إنو دمين دونو قول عادي إلا سلاحلي aan waliba aan jeclahay inaan guuxano si wadno oo clearance kiisi bilaabmo inshaallaato oo dirti laga jaraayo inshaalla sheekh maxaad cali geedi bismillaahir rahmaan rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wa salaatu wa salaamu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam dhammaan ba madaxda marta martida oo ah wadada wa idin soo dhaweynayna assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh salaa sheekh wadadani waa wadadii waqtigii isticmaalka la bilaabay tan aanigu bilaabay wuxuu bilaabayna waxay ahayd wuxuu eegayay dhaqaalaha waddanka oo ah xoolaha waxaanu isku xulay halkan ilaa iyo feerfeer buu isku xulay wadduu saasay qiimo badan u leedahay iminka saa la sheegay intii hore la sameeyey waxay ahayd ilaa iyo qool caday waa la sameeyey waxay noqonaysaa lixiyo soddon kilomitr bay noqonaysaa واللامية انت وينو سميني طبان كيلومتر دولة دا بري كله ايا بحيسي انت كلانا ضدك ايا بحيي لما ابو الله ما هم غير ولو دعيني وضوض نوحي لك قبطة وصدق جارية نبي قاشيك صلى الله عليه وسلم وصدق هدي نين وضوض لانك قوي الهي وقوم هم نقاي اولي بكو چنني ضدك وضوض سميين محاوم رينيسا een qaybtan imka la bilaabay waxa weeye qol caday ilaa iyo waxa la bilaabay een ilaa salaxri een sala sheegay 14 km een 13 km waa kuwaas waxa weeye qaybta imka sameysan ee la kala bixiyay iyo qaybta la kala bixinay ilaa qol caday inta dhexe waa 7 km 7 km baa la rabaa imka in shaqadu ku socoto waxa kale oo yana socda oo إن جوحة إلا يسلح لي أو ينا كوبي 10 كيلومتر أي ينا هدي لها كده قالوا حق سينية وحين كنت لشنا مركا قشو السوية هاي إن جوحة إلا يهرجي سلاس كحرة دولة دواء ما هم قينا دولة دواء ما هم قينا يا وزير كوا كان شوقة وحيا نقول ترتواكا مع الوزير واحترك هاي دواكا وما أنت وضعت وين قاكس عنا اختار كاغي كي دور دوكا كي دوت كنواكا ادور دوكا سوق قيب غالطي دور دو وهم هم نقينا وجود عيننا دوت كنا وجود عيننا وحي قبتين يا صدقه دا شاريا لكن قرش وحوي الا هي ان جوحا ان نميسر ان شاء الله وصودا وحان رجين ان هدي لهي كدغو انت يا نوغي ستين دا تعبك هيدوا كامانتا كي وينا وينو مانتا تعب كي وينا ee kama dambaysaha oo waliba dhowr dhinac ah dhinac waa dhinacii dowladda laba dhinac oo kale isna jira dhinac waa dhinacii dowladda waa gacantii dowladda maanta wadadii way taagan yihiin waa loo ducaynayaa way sugaysay maanta loo yimi soo saas maaha wallaahi wax weyn baa laga sugayaa ilaahay waxaan ka baryaynaa cid allaali ciddii ka qayb qaadatay dadkii ka qayb qaatay inuu ilaahay dembigoodii kii waalintooda baan dhaafo dowladdu waa u duceynaa wasiirka waa u duceynaa madaxweynaha waa u duceynaa dowladdu waa u duceynaa wixii wanaagsan ay qabteen iyo wadada waxay noogu tareen baa ugu duceynaa wixii dowladnimana waa ka filayna wixii dowladnimana waa ka fidana tii kale siyaasadda ahaydna waa ka filayna
انت اصلا لي والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته اسمان بانو قد صحن بروقه قدامك الحين كوبادا ايان سنه كلمه سينيا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد يمركوا الاله بين امه حدنا قينا سبحانه وتعالى مرك لبادنا وحنو مهدنا قينا وفتي جنب اللارن ee wasiirada ah ee hoggaamiyay wasiirka wadooyinka iyo horumarinta maxay wasiirka baabuurada iyo wadooyinka iyo wasiirada kale ee la socda wasiirka waxbarashada wasiirka geenka maaliyadda iyo agaasimayaasha dhamaan waa mahadnaqayna waxaan ugu mahadnaqayna runtii maxaan ku dhahdayay kormeerka ay ku soo gaareen wadada sida shaqadu u socoto iyadoo runtii shaqadu inaga wada dhaxayso oo maxaan ku dhahdayay ee shacab iyo dawladba la wada leeyahay haddana inay soo kormeereen oo halkay wax marayaan wixii qabsoomay iyo waxa harayba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana u mahadcelinayna waa laga waramay wadada waa la sheegay runtii ee wixii hore loo soo qabtay iyo taariikhdeedii waxaan ku darayaa waxa weeye 36 km bay u jirtaa Hargeysa waxaan is leenahay wadadaas haday samaysanto oo ay maartay laamid u gaadho wax badan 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 bay dadka deegaanka iyo dalkaba u taraysa dadka deegaanka ay ma kasoo 23 km ay sameeyaan subaxii caanaha laga qaada qudrada laga qaada qof Hargeysa joogo kala weeyaan salaax leena sidaas leeg ayay runtii noqonaysa marka waxaan ka codsanayna runtii dawladda doorkan oo anigu aan leeyahay runtii shacab ahaan waa la dadaalay wasiirka runtii bilowgii hore iyo maxaan ku dhahdaayay isaguba intaa waa la dadaalay oo talada iyo tilmaantii wixii kartiyaba uu la dul taagnaa laakiin waxaan ku codsanaa dawladda in ay inta hadhay naga qayb qaataan si fiican miisaaniyada lagu daro waa wada qaran waa wada dadku u baahan yahay dhaqaalihii dadka ayaa aad ugu xiran waxaan codsanaynaa in wax loogu daro miisaaniyada oo runtii wax dadku waxay maanta doonayaan wax qabad wixii kala dhon way iska daayeen dawladdana way la shaqeynayaan oo diyaar bay u yihiin runtii inaanay wax mucaarada iyo wax dhibaato ah toona aan ku hayn waa dawladdoodu waa jecel yihiin waxaan ka codsanaynaa in wadadaas maxaan ku dhahdaa dhaqaale horumarka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba waxaan u aragnaa inuu yahay wadadaas oo la dhameystiro waxa kale oo ka mahadnaqaynaa runtii waxa socda maxaan ku dhahay balligii biixireenka salaxlay isaguna iyo kuwa kaleba aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa dawladda arrintaa ay balliga u soo gudbiyeen halkan iyagana waan u mahadnaqaynaa waxaan codsanaynaa runtii waxaan isleenahay intaa sanadka ka hadhay insha allahu tacaala carakaawada isku xidha inta kalena dawladdu ha saarta daamurkii intaasaan kusoo gudbinayaa suldaanku mahadsan yahay xaggayga waxaan soo xidhi doona garaadka insha allah garaad mustafe kusoo dhow waxaan marka hore salaamayaa dhammaan marti sharaftan ay ugu horeeyaan saddexda wasiir wasiirka jidadka iyo horumarinta wadooyinka gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka wasiirka wasaaradda waxbarashada wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo labada xildhibaan ee axmed weli axmed xaawa iyo maxay ahayday maxamed cabdiraxmaan baa jooga oo oday xaaji cabdaa jooga dee waa badateene xildhibaanadana aad baan u salaamayaa intii hore la yidhi anigu ku noqon maayo waxaan si aan la qaba mahadnaqii loo jeediyey dowladda iyo dadweynihii ka qayb qaatayba ilaahay waxaan leeyahay kajisa ahwaal mariyo waddadani sidaa sheekh maxamed sheegay laba abtayn leeday waddadani way mari jireen oo dee kaabamka ay ku dhasheen ee lalahaa maxayday wanqashoodii baa saaran ayaa jirta wasiirku wuxuu noo sheegay maalin aan la kulannay inuu aad u mari jiray waddadan waanay karkad badnayda wuu garanayaa sacaadtu wasiir anugu waxaan leeyahay waan ku soo dhowaanayaa hadalkee waxaanu idinka fadhinaa oo aan idinka codsanaynaa inta ka hadhay waddada inaan noogu dartaan oo dowladdii ka horreysay ee maxayday maxamed siiraanyo 20 kilomitir way ballan qaaday laakiin waxaa ka soo gaadhay madaxweyne muuse iyo inanka cabdilaahi abukor oo daysna waddooyinkii noo qaabilsan waxaanu leenahay SSDF ku dartaa iyo ta dowladda ku dartaaba waddadaas idinku baydi sugaysa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu laba dowlad hoosaan doonayaan halkan runtii aanu aan matalo aan mahadnaqo guddoomiyeyaashiina waddada aad buu uga shaqeeyaa runtii waxa weyn waa lafdhabarta hadday dhaqaale tahay iyo hadday tahay shaqadaba waxa kaloon iyadana u mahadnaqaynaa dowladda hoose ee Hargeysa oo iyaduna runtii ilaa bilowgii hadday qalab tahay iyo hadday gacan tahayba nagala qayb qaadan jirtay aad iyo aad baanu runtii labada ugu mahadnaqaynaa waayo qofkii halka waxgeliyeyba waanu bartan ka sheegnaa insha allahu tacaala aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagana imika waxaan ku soo dhoweynaa shiine bismillaahi raxmaan raxiim
مرك هو إلهي بنا ما عندنا سبحانه وتعالى مناسبة خير جاي سو كان كاني مر لبنا وحنا ما عندنا مرتشرف تحركنا سو كتيمية إن حياتها كل دوا كصعدة كلها وزير ده وهو جاميني محمد كرداء عبد الله أبكر وزير كجديد كي يجتذك وزير كوحبرشلة وزير كحين كمالية ده وزير كهراء مالية ده يو حلي بنا طلبة قاله أديات بنا كمان عندنا سو دوا ده بدلنا هاي aad baan ku faraxsan barisab ku xigeenka ee gobolka murod jeex aad baan ku faraxsanahay maanta inaan noo timaadaan mashruucana la kormeertaan runtii een dadka maxaan ku raadayay deegaankan iyo dadka kale reer Soomaaliland ee wadada wax soo taray aad iyo aad bay mahadsan yihiin ilaahayna miisaanka xasanaadka ha u saaro baan leenahay waxay iyaga la loobi kareen in gudiga mutadawiciinta ahay wadada ka shaqeynaya muddo dheer ee dhibta faraha badan leh u tulqaatay runtii ee aan wali ka daalina wada waxaan een u mahadnaqaynaa iyadana xukuumadda oo markii hore wadadii hore ay socotay iyo tanba door weyn runtii ku lahaa waxaan rajaynayaa Cabdilaahi Abakar waxba hadal ku celcelinayne maadaama wadadana hore u mar jiray imkana ay mas'uuliyadiisa tahay insha Allah Cabdilaahi Kariim inuu maanta wax weyn kalanka ka dhawaaqi doono insha Allah Cabdilaahi Kariim oo wadada inta hadhay naga dhamaysiir doono waxaan uga mahadcelinayaa oo kale wasaaradda biyaha runtii oo dadaal fara badan iyo sanadkan deegaankan gelisay oo imka biyaxreen weyn oo aynu sii arki doono insha Allah Cabdilaahi Kariim Cabdilaahi Abakar iyo qolada wasiirada kale aan hore u arkay inaan la arki doonaan kowda xarunta degmada Salaxley waa qeyrta qulxuraalo dhulkii ay dawladda Maxamed Siyaad Barre runtii ka baabaysay weelbiyoodkii oo iyadana mashruuc weyn oo dhinaca biyaha laga wado aad iyo aad bay dadka deegaankan sanadkan maxaan ku raadayaa insha Allah Cabdilaahi Kariim jawaab fiican uga helan xukuumadda waxaan rajaynayaa insha Allah Cabdilaahi Kariim in fishinkeena uu dhameystirmo insha Allah Cabdilaahi Kariim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ugu horeyn agaasimaha ayaanu yeedhana agaasimaha Cumar Sayid bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wasiirada halkan joogay iyo madaxda kale xildhibaanada iyo agaasimiyaasha guud ee gudida wadadaba iyo marti sharafta kalaba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh runtii aad baan ugu mahadcelinaa gudida wadada cad iyo cid kastoo ka qayb qaadatay wadooyinku sideedaba dee wadanka Soomaaliland waxay u yihiin lafdhabar maadaama dhaqaalaheenni korayo waxyaabaha aynu ugu baahi badanna imika waxaa ka mid ah isku xirka magaalooyinka sidaa la sheegayna wado walba waxay wadataa dhaqaalihii iyo mujtamacaba aad iyo aad bay runtii wax uga bedelaysaa wasaarad ahaana horaan uga qayb qaadanay mar walbana isagoo wasiirkiina iga dambeyn doona wixii karaankeega runtii waanu qaadanaynaa waxay ahayd waddo ahmiyad weyn wadda ka wleh oo dhaqaalaha wadda kale qayb ka ah ee waa wadda inagu xidhisa kilalka shanaad oo isaga gudbaysa xuduudda annagu ka wasaarad ahaana runtii ahmiyad weyn baanu siinaa wadooyinka xuduudaha ka gudbaya wasaaraddii aniguna waa joogaa agaasimihii gudbaalay wasiir ku-xigeenka maaliyadduna wuu joogaa maxamed yuusuf oo wasaaradda biyaha oo runtii qayb weyn ka qaatay ciidani waa ciidii dhaamka laga soo saaray inta badan noogu deeqayna wuu joogaa saddexdeeda midna afka kuma dhacee laakiin dhaqa ka halkan ah wasiir waad arkaysaa adigii madaxweynahaba sidaa la sheegay wayna sugaysaa wadadu aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaad baydi ku mahadcelinayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wasaaradda biyaha inala joogto runtii aad iyo aad u shaqaysay oo runtii dhaamkan ay qodosay qudhiisa ciiddaanu ka soo qaadanayno qayb ka mid a aad iyo aad baan iyaguna ugu hambalyeynayaa shaqada fiican ay nala qabteen waxaan u dhaafi doonaa insha allahu tacaala xildhibaanada xildhibaan axmed ayaan u dhaafi doonaa axmed xaaji cabdi bismillaahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa i raada halkan waxaynu u soconnay xafladdan wadada waxaan inu isugu nimi wasiirada xildhibaanada deegaanka dhammaanteen ba waxaan isugu nimi wadadan iyo waxtarkeeda horta waxaan u mahadnaqayaa ciddii wadada ka shaqaysay iyo ciddii lacagu soo ururisay iyo ciddii gacanta ku haysaba hadday dowladda tahay iyo hadday shicibka tahay iyo hadday golayaasha deegaanada tahay argeysaiyo salaaxliba waa ku mahadsantihiin inaad wax qabateen aad qabateen waana wax muuqda waxaan leeyahay maalka kuwa geliya ee tijaarta iyo dowladdaba waa sadaqa jaariya waana wax loo baahan yahay dhaqaalaha waddanka wadooyinka ka mid a waxa dhaqaaluhu ku kordho haddii aan waddanku wadooyin ahayn dhaqaala ma kordho horta waxaan leeyahay shicibiye makanaa hawshi ma dhammee shicibiye dowladba gacanteenna waa inay furnaataa waa inaanu cid kasta wax qabanaysaba lala qabta waxaana sheegayaa reer Salaxley iyo reer Hargeysaba wadada waynu leenahay wadadana waxay isku xidhaa meel aydaan imika ka fikireen anugu waan maray halkaa intuu ka maray baan halkaa Nairobi kaga tegay intaaba saasaa dhega haddii uu yaalla waxaan leeyahay haddii aynu dhammaystirro oo aynu gaarsiino wax badan inay tari doonto xagga dhaqaalaha dalka waxaana leeyahay nasiibkeedu maanta ugu wanaagsan yahay inana maal gelisaan oo sidaa aad sheegteen hay-ada ku bixisaan oo taariikh dheeraada ah ku yeelataan ayaa loo baahan yahay waana ku leedin waana hubaa muuse inuu mid badan gelin doono adna waabadu socotaa
وأنا كماتين وأنا إيرع إنك واحد لينوجا بهاي دولت وهاش هاي ما وبيب كبير صعد المالي دولت إني كده وارك ماي ثاني سينو مالنو هو دوينك إيو سكول هذا إيو تعليم ته إيو درجة هذا سينو كيرينو والله يا قناة تقف كينا إريدو عيدايو إن تودو ويست الماك هذا دولة سوكا بحس مايو وأنا وين تودو ويستينه وأنا إنه يراشان إنه لبضبة هاوش هذا أقول هذا الكلام هذا اللي سواه إيرع إنك واحد إنه لقط بون إنه إنه يراشانه وأنا لي ورا دون خير وكدوننا وبتده هرمك هذا وكدوننا وريجي كيبيا لكدونية وسكولة كرر كذا لكدونية هذه كنا وحكوا بون ده كذا وأنا لي هاي لما تين وزير وزير التعليم تا وزير الحكومة المالية تا وزير كبدوني كا أقاسي مياشة هل دبانا واو ذا ما هتنتي أنتي كسوق يبقى شيء ما وأنا السلام لو السلام عليكم ورحمة الله هل دبانا حال عبد الرحمن مكسور وين يا مكانه إن سلامتو أنتي درج وسلامي بي أي كل أنت هاي سدي حكى المدود وما كل يوه الله نيا وأنا بحيد وأنا ما هدي قرادي هذا الكلي لله هذا مدو ودا ذا كورن دونا منا حكومة دا لبدا أتلمع مسام أيان أورن دونا مد سدي حادنا قلوا يدنا أفكا كله فن أيان أورن دونا أيوة جرعة ستة غير سمال لأن أمر غير هالكيس ayaan la hadli doonaa tawadada wadada ahmiyadda ay leedahay qolada ganacsatada waxaan leeyahay wadadaas East Africa dhanba isku xireysa cid loo shaqeynayaana waa ganacsatada reer Soomaaliland ba ka faa'iido doonta waxaan baaq ugu direynaa inay halkan gacanta soo galiyaan taasan ugu baaqayna waxaan u leenahay waa ka muuqda East Africa dhanba la isku xireeyo iyo bade waxa laga rabaa ragga ka ganacsan doonay ka faa'iido doona de wax bisiluun inay maalinta maran uu geystaan ma hay waa inay tacabka ka qayb qaataan inta qolada gacsadaan oranaya midna waxaan oran doonaa xukuumadda waxaan isleeyahay maanta labadaan nin cid duco uga baahan ma jirto dee ducadu wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ku soo dhoweynayaa baarlamaanka xildhibaan waliba inagala jooga kelmadnu yiraahdo bismillaahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wadadani dee raggayga waaweyna way sheegeen siduu madaxweynuhu u sheegayay wadada ceerigaabo ee dalkeenna loo baahan yahay wadadani waxay maraysaa shan dowladood bay isku xidhaysaa wada shan dowladood isku xidhaysana de in Soomaaliland oo qoraba ay ku koobmato mahay in hay'adaha loo qoro oo dowladaha markay imkayna guuxa la gaarsiiyo Itoobiyana waa diyaar halkaasii hadana Soomaaliya ka gelaysa shanta gudbishe ayaa halkaas kaga darsamaysa Nairobi halka ka gelaysa Tanzania halka ka gelaysa waxa way la tahay marka arintani waa arin la wada leeyahay waa arin qaran waxaan leeyahay waxa wanaagsan ee sidaa u muuqda deninka caaradaya ama mucaarad noqonaya de waxay la tahay oo qof aan jirin waa naftaadii ninkii laga sugayaaba aad iyo aadna waan u salaamayaa xubnaha xildhibaanada iyo wasiirada iyo marti sharafta kale iyo saxaafadaba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim wasiirada xildhibaanada agaasimeyaasha guud ganacsatada madax dhaqmeedka ururka barnaamijkan wada iyo shirkadaha barnaamijkan wada dib u dhiska wadadan dhamaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh runtii annaga gobol ahaan wadadani ahmiyad gaar ah ayay u leedahay gobolkan Maroodi Jeex gaar ahaan caasimadda qaranka muhiimad bay u leedahay muhiimadda u leedahay waxa weeye in ay ku xidhayso dhammaan deegaamada la sheegay ee haddii Itoobiya noqoto iyo hadday noqoto meesha la yiraahdo East Africa Kenya ay u horeyso in dhammaantood ay dalalkaas oo dhan isku xidhayso taariikhdeedana wadadan waa la sheego waxay ka mid tahay wadooyinkii ugu taariikhda weynaa geeska Afrika oo dagaalkii koobaad ee adduunka ayay wadadani ka horreysay 1939 iyo 1940 ayaa wadadan dhismaheeda la dhisay gobolka howlo badan bay wasaaraduhu qaranku ka wadaan dowladda dhexe ka wadaa barnaamijyo badan baanu runtii inta badan maalin kasta u nimaadnaa ula tagnaa degmooyinka wasaaraddan gaadiidka ee saaxiibkay cabdillaahi abakar iyo saaxiibkay cumar sayid ay mas-uulka inooga yihiin ay nagala joogaana iyagana maanta waxa weye roolkoodii bay taagan tahay waa ay ku mahadsan yihiin roolkii ay ka qaateen wadadan iyo qaybta ka ahaayeen laakiin ilaa ay dhammaystirayaan haddii la haydmo waxa weeye waana waajibkoodii oo laa shukri cala alwaajib laakiin waxaanu insha allah ka rajaynaynaa sanadka soo socda iyo maalmaha iyo sanadaha soo socda ama sanadkan inay wax weyn ay insha allah inagala qaban doonaan baanu ka rajaynaynaa siyaasadda qaranka ee ah infrastructureska in la hagaajiyo oo jidadku ay kow ka yihiinna
runtii waa siyaasad u muhiima horumarka bulshada oo magaaladii Hargeysa awel caanageel uu ku yaraa laakiin tan iyo intii 50 kilomitir la dhisay magaaladii caanihii geela aad bay uga dharagtay aad baanay uga hirqan doontaa haddii lahayd ma marka la dhammaystiro intaa hadhay oo caanaha looda awel aad iyo aad ugu badnaan jiray aad baan runtii uga mahadnaqaynaa wasaaradda iyo dhammaan dowladda dhexe wasaaradaha barnaamijyada horumarka ka wada degmooyinka gobolkan Maroodijeex gobol ahaanna waanu dhiirigelinaynaa waanu daba soconnaa waanu ku dabagelaynaa wasaaradda haddii lahaydmo waddooyinka waaweyn ee ka mid tahay taa Ceergaabo iyo taa Barbari Corridor ayay muhiimada la mid ah ayay waddadani gobol ahaan noo leedahay sidoo kale waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan ganacsatada iyo bulshooyinka reer Soomaaliland waddadani maadaama muhiimadda ay noo leedahay bulsho ahaan taa ganacsi taa horumarineed in si wada jira looga wada qayb qaato waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay barnaamijkan aniga iyo maayarkuba maalin dhaweyd waxaan u ballan qaadnay nin dhalinyaro oo hawl wanaagsan qabtay oo social media contribution ka sameeyay inaanu award gobol ahaan iyo degmo ahaan salaxliba aanu siino runtii qof kasta oo wanaaga ka qayb qaatana abaalka waanu haynaa gobol ahaan degmo ahaan baanu haynaa qarankaana u haya waxaanu ku dhiirigelinaa dhammaan bulshadeena in si wada jir looga qayb qaato asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Xasan Macalin waa qurbo joogtii xaggan soo dhistay berrina insha allah ama dhowaan wuu tagayaa isagoo qudhiisu fariintiisii halkan uu iska sii horreysiinayay kalmad kooban oo minit insha allahu tacaala wixii ay bismillaahi raxmaani raxiim alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah ilaahay baa mahadleh ilaahay baa kelligii mahadleh ilaahay sukeen keenay ee maanta halka inuu kulmiyey baa mahadleh waxaa kaloona mahadnaqaya wasiirada iyo mas-uuliyiinta dowladda nimankii guddida ee daalib weyday ee wada ee ilaa waqtigii la bilaabay ilaa waqtiga imanka ugu heegan inay dhisaan waddada ka shaqeeyaan iyo dowladdu mar walba garab taagan iyo dadweynaha haddaba anigu fariin baan dirayaa waxaan fariinta u dirayaa qurba joogta khaasatan qoladii reer London amba reer UK oo leh waa aragtaan sida wax u socdaan waxayna la gudboon inaynu qaybteenni sidii aynu horeba uga qaadanay aynu uga qaadanno aynu u diyaar garowno muddo yar waqti ku siman inaynu waddada qaybteenni aynu ka soo qayb qaadanno gaar ahaan waxaan qolada dadka deegaanka waddadan marayso iyo dadka reer Soomaaliland oo dhan ayaan ku goobaabinayaa inay u diyaar garoobaan inaynu shirar galno inaynu lacagti ororinno inaan wixii aynu karayno soo diro intaasun baan anigu kaga baxayaa waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu abdiwaaxid ayay wax ka duwan baan hayaa hadalkana wadaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka waxaa mahadle ilaah halkan isugu keenay inagoo nabad qabna oo hawl khayriya oo aad u ballaadhan ummadda u hayna hadalkii waxba kama harin wixii la qabanayay ee horaan loo qabtay annagu waxaanu ka qayb qaadanaynay yaanu qaban karaynay in badan baan runtii ka qayb qaadanay hadday carakaawo la jaro tahay hadday iyadoo la kala guro tahay dhagax iyo ciid loo kala shaandeeyo shidaal hadday tahay hadday adduun tahay waxaanu ka qayb qaadan karaynay horeba waanu uga qayb qaadanay maantana waxaan ku dhawaaqayaa 40-kii fooste ee u horreeya daamurka ahaa insha allahu tacaala asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh aad iyo aad udmaadsooyin doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda cabdulqaadir maxamuud sheekh alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu calayhi wasalam ilaahay baa mahad iska lahay suukeen keenay halkan madaxda wasiirada iyo agaasimayaasha bara saabka duqa wasiirkii hore maaliyadda barasa agaasimihii hore injineerka wadada cuqaasha salaadiinta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anaa haray looma hadla dee hadal ma harina waa la yidhi wixii la oran jiray laba kelmoodo maan isla tiraahdoo injineerka dee iga boobayo waxaa la yidhi dee bahashan rag badan baa tacab badan ka galay dee qof walbana aakhiru u jiraa wixii uu qabsaday meel wax lagaga faanana ma joogno runtii waxaan xasuustaa wadada imika aynu taagannahay siday ahayd marka laga soo hadlay 2002-gii aanu bilownay
iyada in adeegana ku bilaabno isla hayo warbaahsha balmar uun bay wax noqon doonta hal bilaab aan badan way dhinteen rag badan qurbahay ku maqan yihiin rag badan oo halkan jooga ama waa gurgurunay beriga baahsha aanu bilaabno maleenaya ان الحمد لله ما انت رقم ما انت قاعد تكو هينا ورقي ماله الهي وحن كبريا ان او اجسا اسيو ومالا وحن كسو قلينو حقي وزارة مالية ده ان مالنا انك هاول ايا هادا لأيو قرشبا يارين ونسلوغنا هاي وحا هالكن لقلين ايو ايو حا لقو بحنا ايه دانو دولة دانا هاي لكن ده وحن نكو شرفنا وزارة دي لهاي دين اي كتلا واغضو اما اي نقلق بطوحي اي نقابانين رونتي ده وحا نسلاي هاي وان ده مالا لعقت وزارة مالية ده مركلا لعقت ما كسو بحده annaga toos wax nooga ma soo baxaanay wax maanu soo marinaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka horumarinta jidadka aan runtii waan ku faraxsanahay inaan maanta soo raaco abdullahi waanu dadaalinaa insha Allah xaqii dawladda hadan kaga hadlay intaas aan soo gabagabeynaya qodobka ugu dambeeya oo aanayo wasiirkan ku soo dhaweyn doona Cismaan oo isna ku soo dhaweyn doona wasiirke aan bahashan intii aynu qabsan kareynay runtii waanu qabsanay haddii aynu nahay dadka deegaanka ah intii dawladdi hore qabatay iyo intii tan qabatay weyn oo arkayna waxaan baan u baahanahay kick off-ki u dambeeyay inaannu isugu wada tagno shacab iyo dawlad iyo qurba joogba anagu xaqayaga waanu balan qaadeena wasiirki waa naga wadna madaxweynina waanu soo aragnay Sheikh Maxamed iyo Cismaanow xaqiinuun bay u soo jirtaa bahashii laba qaybood waa hadanaga taayada waa taas maanta waa naga diyaare idinkuna tiini ku noqdo ama qurba joog ahaada ama qurqur joog ahaade ya meeshii noo taala assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahi raxmaan raxiim marka hore dhamaantiin waan idin mahadnaqayaa inaad ka soo qayb gashaan kulankan lagu dafurayo qaybta saddexaad ee wadada lagu sameynayo Islaxleeyaha Hargeysa mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadkii bilaabay in ay jidkan sameeyaan oo ugu horeeyay Allah u naxariistay Cali Sanyare iyo in kale oo badan oo la shaqeeyay waan u duceynaynaa intii dhimatay inta noolna waa loo mahadnaqayaa sideedaba jidadku de waxay ka mid yihiin dhaqaalaha wadanka waxa kobciya hadii wadan aanu jidad lahayn oo wadooyin cayn kan oo kale dhinac walba mar aanu lahayn dhaqaalihiisa hore u marsa horeba loo sheegay waxa ogtihiin inta imika laamigan uu ka sameysan yahay saameyntu ku yeeshay dadka degan intaasi iyo ilaa Islaxleeyaha inta dadka degan soo dhaqaalahoodiyo noloshoodii caafimaadkoodii uu bedelay waa la socotaan jeedada laga leeyahay jidkeena waxa weeyaan in inta ay in ka badanba uu keeno dawladdu waxay u leedahay barnaamij dhaqaalaha korintiisa ah iyo jidadka kale leedahay kan iyo qaar kale oo badanba waa waajibkeeda in ay wax ka tarto oo ay dhisto dhawaan waxaan tagay ceer gaabo waxaan la yaabay jidka la sameeyay quruxdiisa iyo dhererkiisa dawladdaana sameysay iyo dadba iska kaashaday waa jid dheer waa jid si wanaagsan loo sameeyay dhaqaalihii wadanka aan meeshaasi iyo dadka isu socodkiisi aad buu wax uga taray halkii habeenada loo dhixi jiray ceer gaabo dhowr saacadood waxaa loo socdaa ugu badnaan 10 saacadood baa loo socdaa ama 7 saacadood sidaas oo kale ayay waajib dawladda ku tahay kan iyo qaar kale badanna inay sameeyso codsiga iyo xulxudashadu waa halkooda laakiin kulliiba waa qorshe dawladeed in arintan oo kale la qabto waxaan ku dari lahaa waxaad moodaa wadadani dhinacna waa laga dhisaya dhinacna way ka dumaysaa baabuurro waaweyn baa wada mara oo jajabiya sidii laga yeeli lahaa baabuurradaasi haddii toll fee laga qaadayo cashuur la saarayo iyo haddii si kaleba loo gelayo dee suuragal maaha wadada dhinacna in laga sameeyo dhinacna ay ka burburto intaasaan oran lahaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam dhammaan xubnaha wasiirada agaasimayaasha xildhibaanada odayaasha abtiyaashay dhammaantiin baa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu marka koowaad runtii anaga waa farxad inaan maanta aan halkan imaado annagoo eegayna wixii idin qabsoomay shaqadan laga qabanayo inta u dhaxaysa Islaxleeyaha iyo Qoolaaday runtii waxay muuqataa inaan tacab badan aad geliseen hawshan marka waxaan jecelahay inaan marka koobaad idin mahadnaqo Ilaah baa mahad leh marka labaad waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo cid kasto hal abuurkeedii lahayd inta nool iyo inta dhimatayba gaar ahaan ururki gaarodi sababta xoogaal baan u haylaa maanta ay bilaabantay ilaa maanta wadadani oo sidaa loo sheegay xunrteeda baaniga halkan ku aasan
marka sharaf gaar ah ay tahay inaan xogaal u ahaado in mid waxaan ko doonayaa inaan ka ilaahdo wadada iyo qorshaha qaranka midna insha Allah waxaan ka jecelahay Soomaadu waxa tilahaa qaama gel jira hoos baa loo dhaqay wixii aynu gaar isku oranayno inaan qorod qob ka ilaahdo oo runtii wadooyinku amba wadadan waxa kamid tahay kana mid noqon doonta insha Allah wadooyinka ku qoran barnaamijka horumarinta labaad ee qaranka waxana waajiba muddada 5 sanadooda ee aanu joogno in wadadana ay dhameystiranto insha Allah Hargeysa ilaa inay guuxa waxa weey waa qorshaha qaranka insha Allah waxaanu jecelahay inaanu fulino xukuumadda markay timid dib u qaybin baa lagu sameeyay nidaamka hore wax loo waday waxa soo baxday inay jiraan 8 wado oo markaas socday ay wadadan ka mid tahay wadadan ay tahay wadadii ugu horeysay ama wadadii labaad tii ugu horeysay waa dhamaatay waxay tii dila iyo boorama wadadan waxay wadadii labaad waxaaba noo soo baxay waxa ka mid noqotay in wadada ceergaabo oo muddo fursanadooda la waday waxaan isna 49 km aniga madaxweynaha waxaan gaaminay waqtiga in bal awooda la saaro wadadaas sidoo dhamaan lahayd sababtoo ah wadadaas laba gobol la isku xidhiisa masafahaana waa ugu dheer 284 km baahid sanadkii koobaad waxaan ku guuleysanay 60 km in la dhiso oo u dhiganta wadada dhamaanteed sanadkan insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu 60 km oo kale la dhisi doono oo ah wado dhameystiran laakiin waxaan noo muuqatay imika markaan eegnay 2 sanadood sanadkii hore iyo sanadkan inay muhiim tahay wadooyinka kale ee community ku qaanta ku hayaan in qaan laga geysto imika qaan yar baan idinka soo gaarsiinay intan hawshan laakiin waxaan jecelahay inta sanadka ka hadhay inaan dhameystirno wadadu waa 4 waa basekii baan imika joognaa sabayskii baan joognaa iyo basekii waxaan u dhimaanay wadadu waxay final noqonaysaa marka aanu saarno qaybta sar weerinka ama daamurka inta ka horeysa waxaan uga baahanahay in kulbada xirtir joogtaa lagu hayo waxa qorsheynu yahay insha Allah hadoo la ka dhigo waxaan jecelahay inta sanadkan ka hadhay inaan marka hore isku xidno silaxley iyo qol cad inta leed qorshaha sanadka 2020 kana waxaan jecelahay insha Allah hadoo la ka dhigo inaan isku xidno silaxley iyo inay guuxa waxaan markaa ku dadaalaynaa insha Allah maadaama ay tahay wadada labaad inaynu sida ugu dhaqsaha badan leh inta sare weerinkana aan qorsheeyay ugu galo oo ah in daamurkii si loo saari lahaa kulli markasta waxaanu leenahay dhaqan ummada kale Afrika aanay lahayn dhaqan kaas oo ah in dawladda iyo shacabku wax kasta ay iska kaashadaan way adag tahay imika wadamada Afrika inaad aragto community amba dad wada dhisaya waa laga yaabaa inaad aragto community MCH dhisaya amba iskuul dhisaya laakiin wadadu waxa weeye shayada qof kasta engineer waa garanaya oo shayaba ugu qiimaha badan leh dawladdii Soomaaliya wixii wada la dhisay dawlad baa caawisay ama bangaba ka soo qaateen laakiin alxamdulillaah innagu waan isku tashanay imika waxay noo suurta galaya wadadaas marka dhamaato ilaa 428 km oo waqti intii Soomaaliya jirtay la dhisay oo noqonaysa 150 dawladdii Soomaaliya 2020 sanado in kamid hayn intay dhistay 150 noqonaysa waxaan la dhisay waa 100 waxa weeyaan waa dawladda iyo shacabka wadada imika ceer gaabo runtii waxaan ka baranay aqoon far badan iyo waay aragnimo imaga waxaan isleenahay haday tiimkaasi ceer gaabo inoo iman lahaayeen waxa ku yaraa in ka yar 3 bilood ay wadada ku dhameystiri lahaayeen laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa si aan qorshe u gaalnaba sanadka 2020 ka inaad war wanaagsan oo fiican kullay daway badan tahay umadu waxaan jecelahay gudibaad haydeen kulamo gaar ah kuma labadi gaar ah isku imaan doona wixii suurta galana waxaan jecelahay sida hore loo sheegay marka runtii waxaan jecelahay inaan hawsha balanqaad rasmi ah halkan ka sameeyna italkayga waxaan idinka la hadlaynaa ma jirto ana ku hadlayaa afka madaxweynaha assalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh waada qari koba waada ku gaad kasha soo kore waada hali u yahay walaalayaano dulka dulkeena dulkeena Disa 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 Dis
Disa, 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 dis